أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين كسو دوار ورار كي ودن بيهي حوق حساسي أوروك على الشباب أو اللعوري آمي كدب دولان كي كبلا وضي شبيلة دحيس لماركاسين جب حوقن أيا لقارسين يا أوروك على الشباب واقب قبو حلبان سنبلولش أو يري بلوين تحواد ليالغو فيرسلين لدقالن كال شباب قرمد ايان اباها نحي امدو صوماليات ميل لغا لابتا مجوغنا ايو يري ارو كال شباب او صوبان ديغي او ديال واوين اي رك بوبورن او ديال احي وحا اينا كو شاگين ان ايهين معويس ليدا الشباب ايقونا دونيا ان اي دقالمان aan ku horeeyay dagaal u dhaxay ciidamada dawladda iyo al shabaab ayaa u muuqda mid galay marxaladii ugu cusla marka la eego baaxadda dagaalada duulaanka lagu qaaday deegaanada ay hore u joogeen ururka gargaarsada al shabaab xogta la helayo ayaa sheegaysa in guulufka ka bilowday gobolka shabeelada dhexe oo ay hor kacayaan xilibaano heer federaal ah iyo kuwa dawlad goboleedka hirshabeelle ayaa lagu doonayaa in lagu xoreeyo deegaano dhowr ah xilibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya oo hubkii qaatay isla markaasina doonaya in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada xoogga iyo beesha ay ka soo jeedaan ciidamada dawladda iyo kuwa dadka deegaanka ahi oo aada u hubaysan ayaa gaaray degmada faca weyn ee cadalla halkaasi oo ay abaabul dagaalka bilaabeen saacada ka hor sida wararkii ugu dambeeyey aan helayno xilibaanada kale ah maxamuud abuukaate maxamed cajiib iyo cusmaan xaadoole oo ah taliyihii ciidamada badbaado qaran ayaa hogaaminaya duulaanka shabeellada dhexe la rabo in lagu xureeyo kuwaas oo ayoolkooda ugu weyn yahay sidii ay u qabsan lahaayeen degmada aada yabaal oo ah mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee al-shabaab ee gobolka shabeellada dhexe isla markaasina waxaa la leeyahay waxaa lagu dabiibayaa dhaawicii afhayeenkii ururka al-shabaab cali deere oo iminka garaabinta ah waxaana macquul ahay inuu dhaawacaasi u dhinto inkastoo saraakiisha ciidanka ay diideen inay xog bixiyaan xilliga duulaankooda ku beegan yahay arrimo ciidan awgeed ayay haddana sheegeen in war lagu farxo wakhtiyada soo socdo dadka u rajaynayaan inay maqli doonaan dhanka kale wararka ka imaanaya aadan yabaal ayaa sheegaya in al-shabaab dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka bilaabeen isla markaasina ayagoo odayaashii hubeeyey kula sheegay inay difaaci doonaan deegaanadooda howlgalka shabeellada dhexe ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada danab kuwa gorgor guutooyinka kale ee militariga xoogga dalka soomaaliya iyo dadka deegaanka macawisleyda loo yaqaano walow macawisleyda reer mudulooda aysan iminka aada u soo diyaargaroobin laakiin beelweynta xawaadle ayaa waxaa la leeyahay in ka badan 5,000 oo macawisley ah ayaa hubaysan dowladda soomaaliya ayaa waxaa la soo warinayaa inay ku dhawaaqday duulaanka xoreynta al-shabaab meelaha ay ka joogaan uu yahay mid cudud walba laysugu geyn doono sidii looga miro dhalin lahaa taas oo hadda la naawilayo waxa soo bixi doono xogaha la ogaaday ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ahmiyad gaar ahay siinayo sidii loo xurayn lahaa shabeellada dhexe ee uu deegaan ahaan ka soo jeedo ilaa galgaduud oo la rabo in laysku furo howlgalka ka bilowday shabeellada dhexe ayaa waxa uu yahay mid culayska ku kordhin kara amaba burbur u keeni kara ururka al-shabaab oo waayihii dambe dagaal hal afla ahay kala kulmayay kacdoonka hiiraan ugu yimid oo deegaano badan ay kaga sugnaayeen gobolkaasi laga saaray walow markii dambe laba deegaan ay qaab farsamaysan ugu baxeen beelweynta xawaadle hase ahaatee saaki wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in deegaanka yasoomal lagala wareegay ururka al-shabaab deegaankaasi oo ah deegaan istaraatiiji ah isla markaasina muhiimad gaar ahay u leh ummadda soomaaliyeed al-shabaab ayaa xoog badan isugu geystay hase ahaatee isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa in ka badan 120 al-shabaab halkaasi lagu dilay maadaama halkaasi ay tahay istaraatiiji afar waddo ahi waxay ka dhigan tahay duulaanka shabeellada dhexe mid lagu kala jari doono isku gurmashada al-shabaab ka samaynayaan labada shabeelle hiiraan iyo galguduud taas oo dhowr jihood dagaal looga furayo waxaana saraakiisha ciidamada soomaaliya ay muujiyeen in markaani guusha ummadda soomaaliyeed soo dhawaatay kana codsadeen in shacabka iyaguna ciidankooda garab iyo gaashaan u noqdaan isla markaasina qawaariijta ummadda soomaaliyeed nafta u keentay gebi ahaanba lagu xoreeyo deegaanada soomaaliya shalay ayaa ugu dambaysay qara xooggan ayay ummad soomaaliyeed ku xasuuqeen dhowr jeer qaladaad dhacay ayaa jira oo deegaano inta ciidamada iskaabaya kala wareegeen ururka al-shabaab balse markii dambe si farsamaysan ugu laabteen dhinaca kale xildhibaan cabdulaahi sanbaloolshe oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kana soo jeeda gobolkii hiiraan ayaa fariin culus u diray maamulada iyo qabaa'ilada kale ee dalka isagoo ku baaqay in laga wada qayb qaato dagaalka ka dhanka argagixisada al-shabaab sanbaloolshe ayaa sheegay inay dareemayaan culayska in laysugu fiirsaday dadka reer hiiraan iyo shabaab wuxuuna si cad u sheegay inaysan dagaalka sii wadi karin haddii aanan laga soo qayb galin dagaalka dhinaca kalena
ay ku adag tahay inay joojiyaan dagaalka maadaama deegaano dhowr ah shabaab lagala wareegay waxa uu yiri meel aan ka laabano ma joogno walaalayaal oo qolo gooni ah ayuu culayska haystaa dagaalka keligeena ma sii wadi karno mana ka bixi karno haddii aysan meelaha kale nagala qayb qaadanin ayuu yiri xildhibaan Sanbaloolshe waxa uu dhinaca kale sheegay waxa ay haatan sida degdeg ah ugu baahan yihiin inay tahay hub rasaas iyo askar dagaalanta isagoo sheegay in haddii aan guud ahaan shabaab dalka meelaha ay ka joogaan laguna dagaalami karin awoodda oo dhan la isugu geeyo goobaha uu haatan dagaalka ka socdo ee hiiraan si kastaba xildhibaan Sanbaloolshe oo laba jeer oo hore soo noqday taliyaha NISA ayaa dhowaan isaga iyo wasiirka gaashaandhigga dalka waxa ay tageen furimaha hore ee dagaalka hiiraan isagoo dhiirigelin u sameeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleyda ee halkaasi ku hubaysan isla markaasina cil u qaba inay soo afjaraan ururka argagixisada al-shabaab geesta kale sida lagu faafiyey baraha internetka ururka argagixisada al-shabaab ayaa waxay maanta ku soo bandhigeen deegaanka Haaji Cali odayaal hubaysan oo ay sheegeen inay doonayaan inay dagaalka qayb galaan sida laga arkayay sawirro la faafiyey odayaal da'ah ayay al-shabaab sheegeen inay dagaalka lagu difaacayo deegaanada ay ka joogaan shabeelada dhexe yihiin kuwa u diyaar ahay duulanka dhanaha al-shabaab ayaa ka bilowday gobolkaasi iyadoo la soo sheegayo in cadalla ay tahay goobta laga hayo gurufka lagu xureynayo deegaanada ay shabeelada dhexe ka joogaan ururka al-shabaab dowladda soomaaliya ayaa dhoola tus ciidan ku soo bandhigtay maanta oo talaado ah degmada cadalla kuwaasi oo u diyaar garoobaya xureynta gobolka oo ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada al-shabaab isla markaasina waxaa la doonayaa in lasoo afjaro haddii mar deegaanadaasi lasoo xureeyo ilaa aadayaba lasoo qabsado hiiraan iyo shabeelada dhexe xur ayay isku noqonayaan si kastaba ha ahaatee shabaab waa gabagabo waxa keliya uu haray inay magaalada halhal qof u soo galaan isla markaasina qaraxyo ay sameeyaan hase ahaatee wax walba waa la afjaraa waana la afjari doonaa haweenka soomaaliyeed ayaa iminka la arkayaa ayagoo garab siinaya ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media dhinaca kale shabaab soo baxsaday oo ciidamada dowladda u gacan galay cabdisamed liibaan maxamed oo magaciisu afgarashadu yahay cabdimaalik ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay magaalada dhuusamareeb cabdimaalik ayaa kooxda argagixisada al-shabaab u qaabilsanaa kaydinta macluumaadka saldhigga ceelbuur isagoo kala soo goostay maleeshiyaadka al-shabaab qori noociisu yahay AK-47 waxa uu sheegay in uu argagixisadu ugu biiray muqdisho oo laga kaxaystay 3 sano ka hor isagoo ah arday dhigta dugsiga sare markaas kadib waxa uu tababar ku qaatay goobo kala duwan oo ka mid ah deegaanada ay ku dhuumaalaysanayeen argagixisada al-shabaab cabdisamed ayaa sheegay in uu u adkaysan waayey dhaqamada argagixisada ee foosha xun iyo duruufaha adag ee soo wajahay xubnaha kooxdaasi taas oo ku saabsan soo baxsashadiisa iyo in uu isku soo dhiibo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee mar haddii saraakiishii ugu sarraysay ururka al-shabaab la dilayo maxaa ka filan kartaa dadka caadiga ahaa ee awalba dhib ku qabay in ay ka baxaan laakiin la dilayo hadda meel kasta ayay u cararayaan gambasho ayay ku jiraan diyaarada ayay ka cabsanayaan dhulka hiiraan iyo beelweynta xawaadle ayaa dhinac ka soo kuusaya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka